xiintooyada Jowhar waa biyomareen ku dhex yaalla marin biyoodka wabiga Shabeelle ee Jowhar, waxaana xiintooy loogu bixiyay dhabaqa ay sameeyaan biyaha maraya halka dhirta ku ag taalla oo marka ay isbiirsadaan biyaha dhabaqa xiinka ay ugu yeereen reer Jowhar. Dureerka iyo qulqulka biyaha marka ay xiintooyda ka soo horayaan, indhahaaga marba kama leexin kartid oo jaleecsaba kugama soo dhacayso, waayo waa kuwa qurux xambaarsan oo indhaha aadan marnaba ka jooji karayn. Inta badan xiintooydan ma aha mid muuqata, waxaana ay ka soo muuqataa oo keliya marka uu wabiga biyaha yareeyo sanadkiiba mar, waxaana si maalinla ah xiintooydan u yimaada dhallinyaro rag iyo dumar isugu jira, kuwaasi oo ku dabaasha kuna damaashaada. Marka ay sidan noqoto, xiintooyda marka ay bannaanka timaado, dhallinyarada qaar marka ay dabaasha ka yimaadaan, waxa ay sidii kalluunka ay dhex jiiftaan biyahan oo aad u qabow, dhir badanina ay ku geedaansan tahay. Waxaadna moodaa marka aad u sii fiirsato taliyaan Rome jooga oo ku dhex jira mid ka mid ah waaskooyinka ugu caansan Roma, dhallinyarada qaar xiintooyda horteed, yacnii marin biyoodka wabiga Shabeelle ee Jowhar, ayay ku dhex ciyaaraan kubadda cagta iyo ciyaaro kale oo ay daneynayaan reer Jowharka. Koox koox ayaa la isugu ballansadaa. Halkan waxaa lagu ciyaaraa ciyaar xiisad gooni ah u leh dhallinyaradan, kuwaasi oo marna baasta banooniga, marna gala biyaha. Marka ay daalaan, dareen farxadeed oo aan la qiyaasi karin ayaadna ka dheehan kartaa wejigooda. Asal ahaan biyahan waxa ay ka yimaadaan buuraleyda Itoobiya, waxa ay ku soo hooraan gobollada uu maro wabiga Shabeelle ee Soomaaliya. Dalka Soomaaliya waxaa mara laba wabi oo kala ah wabiga Jubba iyo wabiga Shabeelle, waxayna ka yimaadaan dalka Itoobiya. Waxaa ugu dheer wabiga Shabeelle oo dhirirkiisu yahay 1500 kiilomitir, waxaase ugu weyn, yacnii ballaaran, uguna biyaha badan wabiga Jubba oo dhirirkiisu yahay 800 kiilomitir. Cumar Guuxraadiyaha iyo TV-ga City, Jowhar.